amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo si toos ah ugu socdo gudoomiyaha bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka, sidoo kalena la xaqiijiyay inay og yihiin hanti dhowrka guud ee qaranka iyo xisaabiyaha guud ee dalka ayaa looga hadlay lacagta dalka soo gashay sanadkii 2018, islamarkaana lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aden Cade ee magaalada Muqdisho, taasoo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Maxkamadda gobolka Banaadir oo cuskanaysa nuqullo ka mid ah qodobada shuruucda kala duwan ee dalku leeyahay ayaa waxa ay fartay gudoomiyaha bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya in aan qasnada dawladda aan laga saari karin lacagtan oo maxkamaddu ay cadeysay in sifo sharci darro ay ku soo gashay dalka, taasoo cadadkeedu uu dhan yahay $9,600,000 Mareykanka. Waxaana maxkamaddu ay xaqiijisay in lacagtaas ay baaris guud ay ku hayaan xafiisyada ku shaqada leh arrimaha baarista, maadaama lacagtaasi ay dalka ku soo gashay sifo sharci darro ah loona baahan yahay in laga gungaaro baaristeeda. Sidaasi daraaddeed waxaa lagu celiyay oo maxkamaddu ay faraysaa in aan qasnada dawladda aan haba yaraatee laga saari karin lacagtaas ilaa baaristeeda iyo go'aan ka gaarista lacagtaasi ay gaaraan ama ay soo saaraan hay'adaha ku shaqada leh sida xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo sidoo kale hay'adaha kale ee baarista ka shaqeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa horaantii bishan waxa uu ku gacansiiray hadal ka soo yeeray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ahaa in dawladda Imaaraadka Carabta dib loogu celinayo lacagtan oo cadadkeedu uu yahay $9,600,000 Mareykanka, isla markaana sanado ka hor lagu qabtay garoonka Aden Cade ee Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa waxa uu ballan qaaday dawladda Imaaraadka in lacagtaasi dib loogu soo celinayo gacanteeda, isla markaana waxa uu raaligelin ka bixiyay qalad dhacay waqtigaas. Hay'ad madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xeer madaxweyne ku diiday lacagtaasi in hay'adaha gacanta ku haya ay dib ugu celiyaan Imaaraadka ama ay sii marsiiyaan gacanta xukuumadda federaalka iyo Ra'iisul Wasaare Roble. Waxaana go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir uu ku soo aaday waqti uu Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu safar ugu kicitimay dalka Imaaraadka Carabta, isla markaana arrimaha laga wada hadli doono ay ka mid yihiin lacagtaasi iyo sidii labada dhinac ay dib ugu soo celin lahaayeen xiriirkooda xumaaday wixii ka dambeeyay markii Imaaraadku uu ka mid noqday dalalkii gulufka go'doominta ku bilaabay dalka Qatar oo dowladda Soomaaliyana ay ku gacan saartay waqtigaasi. Culin Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.